Duksiga chil al chadis primary school 2. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa salatu wa salam ala Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Arday sunna qaddam bih. Inshallah ta'ala waxaan ka bilaabaynaa 10-deen inba inoo sii socday isku dhufashada inoo sii socotay. Grade kan dhigaynaa waxa weeyaan grade ka koobaad buu noqonayaa ama grade 1 buu noqonayaa. Waxaan dhigaynaa waxa noqonaysa mathematics weeyaan. Inshallah ta'ala marka waxaan ka bilaabi doonaa wax la yaqaano. Maanta waxaan dhiganaa 10 kama insha Allah ta'ala dhigan doonaa oo ka sheekeynaya multiplication ka ama waxa loo yaqaan ardayow ee isku dhufashadu ka sheekeynaya. Hadaba ardayow waxaad ogaataa maadaama aynu ka hadlayno isku dhufasho waxa muhiim ah in ardaygu intaanu ka shaqeynayo isku dhufashada halkan ku taala waxa aad iyo aad muhiim u ah inaad marka koobaad taqaano waxa loo yaqaan table-ka isku dhufashada inaad hayso. Waxa maanta waxaan dhiganaa 9 iyo 3 inaad isku dhufto ardayow maskaxdaada daba ku hawo. Maanta 9 baan dhigaynaa su'aalaynaasuna 9 bay ku saabsan. Marka ardayga waxa looga baahanyahay inuu 9 ka si fiican u qaybo. Waxaad ogaataa 9 hadii hal lagu dhufto ardayow waa 9. 9 lagu dhuftay hal waa imisa? Waa 9 baan ku. 9 hadii 2 lagu dhuftana waa 18. Ardayowgu 9 lagu dhuftay 3 waa 72. 9 lagu dhuftay 4na waa 36. Ardayow hadii 9 lagu dhufto 5 waa 5 iyo 4. 9 5 ku dhufo waa imisa? Waa 5 iyo 4 weyn. Ardayow waxaad ogaataa 9 hadii lagu dhuftay 6na waa 4 iyo 10. Waxaan leenahay 9 lagu dhuftay 7na waa 3 iyo 6. 9 hadaynu 8 ku dhufarno waa 2 iyo 7. 9 ku dhufa ardayow waa 10 iyo 8. 9 lagu dhuftay 10na waa 9. 9 lagu dhuftay 11 ardayow waa 9 iyo 9. 9 hadaynu 12 ku dhufanana waa 108 weyn. Marka waxaa laga rabaa sa nambarka 9ka marka tirooyinka lagu dhufto inaad si fiican u taqaano laga rabaa. Intayna hadaba 10keena u gudbin waxaa ardayga laga rabaa inuu isku dhufashadan table-kan 9ka si fiican u celiyo, si fiican u soo akhriyo. Kadibna waxaan u gudbaynaa maanta 10keena baan u gudbinaa example-keena u gudbin. Waxaa la example tusaale. Example waa maxay? Waa tusaale weyn. Waxaa lagu multiply isku dhufo maxaa la isku dhufanaya? Waxa bartan soo socda la isku dhufanaya. Hadaba ardayo su'aasha koowaad baan doonaa ka shaqeyno. Su'aasha koowaad hadaba ardayo marka aynu ka shaqeynayno maxaan sameynaa? Hadaba imi kabo waxaan leenahay 4, waxaan leenahay 9 lagu dhuftay 4. Hadaba 9 marka lagu dhufto ardayo 4 table-kiiba lagayay. Waa inuu table-keena ku noqon. Waxaan leenahay 9 lagu dhuftay 4 meey waa kan. Waa kan meelena 9 lagu dhuftay 4 waa kan. Waa ka su'aashayn 9 hadaynu 4 ardayo ku dhufano waxay noqonaysaa maxay 6 iyo 7 ay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay 6 iyo 7 waxaan dhigan jirnay 6 dhigan jirnay mise dhigan jirnay 6 maxaan wadanaa ardayo 3 meen wadanaa. Waxaan leenahay ardayo 9 lagu dhuftay 2 9 lagu dhuftay 2 table-kiiba hadana tagay. Waxaan leeyahay 9 ku dhufa 2 waa kan. Kana waa kan waa su'aashayn 9 lagu dhuftay 2 waa imisa? 18. Laakiin 18kii dee waa aniga inaan hadhaawatay yaa inaan hadhaawadan baan igeeyo 9 markii 2 ku dhufanay waa 18. Laakiin 18kii 3 meesha tanay 18 ma leeyahay 19 20 21. Maanta marka waxa la leeyahay waa 21. Oo 21 maxaa ka dhigay 3 yaan u geeyay. Hadaba 21ka arday waxaa la dhigtaa kooda. Maxaan wadanaa ardayo 2 in wadanaa. Ardayo waxaan leenahay hadana 9 qaada oo 3 ku dhufta. Halka meen keegana waxaan leenahay 9 lagu dhuftay 3na waa tan iyaduna. Waxaan leenahay 9 lagu dhuftay 3 waa 7 iyo 20. 9 lagu dhuftay 3 waa imisa? 7 iyo 20. 7 iyo 20kii ardayo maxaan u geeyneynaa? 2 meen u geeyneynaa. 7 iyo 20, 8 iyo 20, 9 iyo 20. Waxaan leenahay waa 9. Maadaama tiradeena ugu dambeyso waan dhiganaynaa 9 iyo 20. Ansarkeena marka waxa noqonaya 2916 buu ardayo noqonaya. Saasaa looga shaqeyn. Ardayo su'aasheena biida ayaynu haddana ka shaqeyn. Oo su'aasha biida marka ka shaqeyna si aan tii horeba uga shaqeynay ayaa meentan uga shaqeynay. Waxaan leenahay 9 lagu dhuftay 4. Halkeen keegana lagu table-keena ween keegana. Waxaan leenahay mee 9 lagu dhuftay 4 waa kan ka ma ka deedeen. 9 lagu dhuftay 4 waa kan horeyn u soo dhigan. 9 lagu dhuftay 4 arday waxa weeyaan 9 lagu dhuftay 4 waa 6 iyo 7. 9 lagu dhuftay 4 waa imisa? 6 iyo 7. Maxaan dhiganayaa ardayow? 6daan dhiganayaa. Maxaan dhiganayaa? 6daan dhiganayaa. Maxaan wataa waa 3 baan wataa. Ima ka boogaa 3 baan wataa. Maadaama ardayow 3 wato maxaan sameynayaa? Waxaan leeyahay 9 lagu dhuftay 4 waa 6 iyo 7. 6dii baan dhigtay 3. Haddii wax leeyahay 9 ku dhufay 8 halkan ka deeyay, halkan ma ka deeyay? Waxaan leeyahay 9 lagu dhuftay 8 meed waa tan. Waa kan. 9 marka lagu dhuftay 8na waa 27.
السلام عليكم. ما كان سوى عشر كيلو إن شاء الله تعالى نوجوه.